بسم الله وكفى السلام الله عليكم اخيار ميل والبود الدنيا ذاك جوكتان موشن وحان رجل إن ماركيس معني عوض فيلا صومالية هردئي جيف أنجرين هردئي جيف فيلا صومالية عاوالا اسكو ما هايو والله سيقوستي وحيس لهاد الله يمالي شاكدو وحدة حدة باشي شركي قراه وسيرده وحيسو بدلي دربع موشين ويفتدي فرماجه لغو يقيني وما أركي سمعنه دم الجديد موشين ايو اذيك سنيان عوضوان هينا ولا ليال قراه وسيرده عوضو حالوغو بلانسانا صدح قضب ايه لغو بلانسانا ومدى اللو مسي شيغين قضب بدا سوحي اهايين كو إن خوبكا يعني عبدوا إيو معنيه قلقل كيسي شرعي لغسو سارو كاسي واد هاي سار قضب كاللبات جهين تا دورشاد الصوماليا إن دورشاد الصوماليا لجهيو إيدانا واللو مبن لنا قضب كالسدحاد إن ديقل أو مرفلي لو مقع عابو الرئيس الوسارو كحيقين قلاه وسيرادة إيسي داس إسكو راعان ننك اللو مقع عابا ينا ويهي بروفيسر سالم عليو إبرو أولي يقانو هالك اللفتة قرينة علي أفقو ينما يدهان ودوني ين أكردقو ماركي سي رئيس الوسارو كحيقينك واي حسابت مركي ماشا سي جوكتو أولي سيقو يما دي قوبتا قوبتا مركي اللي سيقو يما دي محار دعاي ويحي دعايان ربا إنان خوشيغو بوقا دعاي قعنك هذا البيكو دواتي باليه إساق أمدريت way diideen golaha wasiirada kulankii uu qabsoomi waayay nimanka isaaqa markaa waxay u yimaadeen raisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayay dirta u yimaadeen waxay ku yiraahdeen raisul wasaaro macni in jagada aan haysano nalaga qaadayo digli emirfle loo dhiibayo warkaasi marunba mise waa been Xamse Cabdi Barre wuxuu yiri waa been propaganda weey oo wax kama jiraan sida markuu u yiri way xanaaqeen digli imrifle markaa hadan nimankii isaaqa way baxeen ama dirta Xasan Sheekh Maxamuud ayay markayse macnahi albaabka ku raacay Xasanna markayse albaabka uu kasoo ootay markii dambe markaa tuuganimo kula kulmay dadku waxay ogihiin digli imrifle wuxuu ogyahay Xasan Sheekh albaab kasoo xidhay macnahe xildhibaanada direed taasi ogiin khiyaanada socota digli mirifle markuu arkay albaabka ay ku garaaceen Xasan wuu soo diiday laakiin markii dambe hoos ka soo galay yiri villada rahween ama digli mirifle maxay sugaayeen raisul wasaarnimo raisul wasaar ku xigeen in loo magacaabo golaha wasiirada balan saasay ahayd okay haddana hadii xamsihi inta macnay dirta u timaaday uu raisul wasaaraha ku xigeen la siin maayo digli waxba kaba jiraan weey kulankii macnay uu fashil ku dhamaaday nimankii direed markay aadeen Xasan Sheekh Maxamuud Xasan digli mirflaha way daba joogan nimankan direed ma ogtahay way arkeen isagana uu arkay albaabku kasoo xidhay markay digli mirflaha soo noqdeen albaabkii u furay hoos ka soo galay yiri hoos uu kula shiray wariya anaga ma noo dheelaysan way markaa Xasanow adiga iyo raisul wasaarahaaga ha mooshin iyagana way baxeen hadii dirtii guriga Xasan Sheekh Maxamuud dhumaalay si ay ku shireen iyagana aadan madoobay u tageen markaa digli mirifle 70 iyo ma saada xildhibaan baa hadda taagan guriga aadan madoobay marka villa Hargeysa iyo villa Soomaaliyo tartanka haddana isu bedelay aadan madoobay markii digli mirifle ay la kulmeen ilaan aadan madoobii soo jiidasho roo moogtahay yaa mooshin degdeg ma arkayse macnihi beritoole digniin dadka u dig warqada ma arkayse macnihi ogeysiiska saasay ku timaaday horta billa Soomaaliya xaaladeedu waa sidaas
baasha waxa way way raabuqday haday aan ku sheego waxaan ku dhahay raisul wasaaraha ku xigeenkan hadda la magacaabo la leeyahay armaysan dab ahayn saasan kula wadaagay waxa way in maarkayse macnahe ceebti ka dhacday caabudu waa in maarkayse xasan uu rabo inuu iska dhaqo oo dadka uu jahwareeriyo beelaha uu madax isu galiyo sidaas uu doonaya saasan ku dhahaniga sidina waatay waayo golihii wasiirada cawada loo ballamay in maarkayse macnahe raisul wasaaraha ku xigeen digli imrifla la siiyo oo macnahe ay isku raacaan golaha wasiirada already xamse uu ka soo horjeestay xasan sheekh maxamuudna hoos uu ka qaabilay nimankii dirta ahaa iyaguna aadan madoobay aadeen marka hadda hadda ma taabisa maaha sheega dee siyaasadda cawada meeshay ugu kulayday maraysaa marka xasan sheekh maxamuud meel u roon ma leh wuu is dhiiqeeyey fiiriya dirna wejiyu tusay digli iyo miriflana wejiyu tusay dadkiina madaxu isu geliyey ya isagoo raba in maarkaysa ceebtan caabudu waa ninka shacabka dhankaan u jeediyo hadda digli iyo miriflihii waxay dhahan annaga waxaynaan rabnaa maxay ninkii hadda ka hor naagta digli miriflaha qabay ninkii macnaha digli miriflaha naagta qabay 12 macnihii fandhaal ama galaanjaa loogu ridaayay dheriga marka marti aad timaadaa la yidhi caawa 12 galaanja ma jirto wuxuu yidhi marti lay kooytee ma kooyne tumun ilamaday galaanje fadee wuxuu yidhi marti ha timaado ama yaysan imaanin ani 12 fandhaala xasan sheekh maxamuud wuxuu islahaa macnihii digil iyo marifle iyo macnihii xoogaho iyo dirtan shacabka ku jeedi iyagana isku jeedi siyaasadaada muxuu sameeyey digil iyo mariflow soo taabtay wuxuu yihi digil iyo mariflow ballantiyaan idin fuli wuxuu yihi digil iyo mariflow ballantii aa idiin fulina caawo suudhan fiican soo xidha wixii xildhibaano dumar idinkaga jirana si fiican macnaha isu soo turukeeya issoo carfiya isu soo habeeya jaga raisul wasaare ku xigeenaa leediin caawa digilii mirifla marka intaasaa loo sheegay xasan laakiin ka dhabmaan ma ogtahay wuxuu rabaa inuu kaga baxsado ma arkaysa dhibaatada haysata caabudu waaq hadda ma fahmaysaa digilii mirifla marka dhabay u qaaday digil iyo mirifle wayba ka dhabeeyeenba meeshay istaageen waxay dhaheen bal adiga raisul wasaare ku xigeen laysa siinayo weliga ma arag raisul wasaare ku xigeen fiiri qofka kuu diiday afgooye inaad xukumatid raisul wasaare ku xigeen ma ku siinayo dadkan eedooyinkooda baa laga dhalay hadda digil iyo mirifle waxaa la yaabee shabaabkii oo hawiyi oo macnihii isbaarada dhigan jiray ah cimaamada usoo qaatay way u yimaadeen waxay dhaheen jannadaan idinla rabnaa isqarxiya war qof fiiri jannada macnaheedu waa maxay sawbeer ma ahan mira ka baxaan haadhe waaya jannada aakhiraha kuu dambayse jannada shabeellada hoose qof kuu diiday fiiri jannada aakhiro miraheeda iyo jannada adduunyo miraheeda midkee baa macaan fiiri miraha shabeellada hoose ka baxaya cambaha shabeellada hoose ee cambaha jannada aakhiro midkee macaan kan jannada dhe aakhiro soomaan waaye qofka macnihii cambaha ku yaalla shabeellada hoose kuu diiday maa cambaha jannada kula rabay ilaahay baan kugu dhaarshayey ee aakhiro raxweyn marka dhibaa haysta waa loo imaaday waxaa la yidhi yaa mirihii jannadaan ku ogolahay iyadoo loo diidan yahay mirihii adduunyada kow raisul wasaare ku xigeen ma taqaanaa ya
افقوا اني كتليانا لو دي براوي مركا حوين وحر رئيس الوزراء كحقين انكو سينايا مركا سوق سلمان ولا ليال مركا لكن في حوين يدو يكلم بيسي رئيس الوزراء كحقين ما لهين ما حد كصوب بيجي ما حد لقوسي ويقول قلين ويسو حاضرين هي محارب تانواي رئيس الوزراء كحقين كنا وصل إدلاي والله بالله تلا بركة يعني وحياة آخر مسي والعيان والكافير برهويني محاربتان رئيس الوزراء كحجين كنا والرئيس الوزراء كحجين كنا محوها وأنا لا بلن قاضي هشيس وها هذا ما ربتان ها هي أفك شيء يسلو أهاي سيس ما أهاي واي مرك ساس بيها معني رئيس الوزراء كحجين ما ندي ديسن ها أوكي ندك يسكرها مدحويني عادين madaxweynaha oo hadda soo guriyeeyay u galeen ha ma ka furayaa qonnoon gudoomiyageena dig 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 hadana dig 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 hadana dig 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 hadana dig af muhaawala iskala baxay awl way garmaajin jireen aw eedan madow motion motion muxuu aha waariko wal riday hukoomada dhan dhulka laga dhawe hukoomada dhan dhulka laga dhawe dheen caaw hukoomada dhan dhulka laga dhawe waxaan soo xusuustay raway way xanaaqday caaw nin baan naag aroosay arooskii markaa hilib la qalay neefa la qalay neefafa la qalay aan dhiilaha waan badinayna briisa la sameeyay ماركيس معني بسكوت حلو والسوي ماد حافظة انتظي اللعوني روسكي حافظة والسوي ماد انتظي مركا اللعوني ما انتظر نسيد اللعوني مخربا لقاري مركا بسكوت كي ايو شاهي ايو حلو دي اقدم بي موقتاهي مركا بسكوت يا حلو ايو لقدر جي دادكي مركا دادكي بسكوت كي حلو مركا يسوع عوني المخربا لقاري دادكا قار قريو دا يسكا ادين الا ان اراسو حالي لقو من الرياغو لقو من الرياغو laga mana raago lagu mana raago dadkii way ka soo baxeen moogtahay marka kuwa waxaa jira ma arkayse macnahi yaani xaafadaha dhow degan oo guriga macnahi arooska uu ka dhacaayo buskudka iyo halwada intay ka soo cuneen darjiinka iska fariistay fandhaal macnahi fandhicil qaatay saas iska sheekaysanay wallahi maanta hilibka saas u ficna hebel uu boobayay heblaayay saas ay ahayd ah kuwa galaya jira marka nimankii oo meesha ninkii macnahe dadkii oo meesha fadhiya oo sheekaysanaya waa cishii moogtahay mar ay soo dhowdahay salaada waxaa soo baxday naag qaawan baa soo baxday oo sidii hooyadeed ay ku dhashay ah mud mulay ah dadkii ay soo hormartay oo meesha fadhiyey oo maanta arooska qayb ka ahaa waxaa ka soo dababaxay nin qaawan oo isaguna ma arkayse macnahe waxba aan sidan oo isdaba jooga ninkii soo u soo socday naagtii oo dhabsiiyey ilaa naagtu waa aroosadii qaawan ee bannaanka u soo baxday ganjeelkay ka soo baxday ninkana waa kii qabay oo hadda macnaha arooska caawa hawsha caawa ay bilaaban lahaydba markaasaa marka intuu qaatay uu halkaa saartay sidii dhaawac marka la qaadaay dagaal ay ku jirtid oo kale iyadoo qaawan oo iyadii isagii oo qaawan way is saarsadeen wuu la soo jiireeyey albaabka guriga ganjeelkii la soo aaday markaasaa marka naag dadkii meeshay fadhiyaan ma ogtahay xoogoo mugdi mugdina way tahay naagtii way qaylisay marka waxay tiri ar muslin ma jooga miya ninka maxaa waa ninka may waay naagtana maxaa waay ar muslin ma jooga miya war maa iga qabataan muslin ma jooga miya waraa garabkay u saaran tahay gurigiiu kula socdaa ma ogtahay markaasaa wuxuu yidhi dhammaadeen hal nool ma leh muslim waxa uu dhammaaday macnaheedu waxa weeye xoolayga cuntay miya adoo xoolayga cunay maaldadow intaad cuntay aa ku dheedheeshay aa soo baxee miya mala way xanuunsata miya ma ogi warka muslim ma jooga miya mar muslim male miya dhammaadeen uu yidhi hal muslim adduunka ma joogo nin qooqay maxaa ku taqaanaa nin qooqay
عقلي قاعد كتجا بما ذن ويري فينيتو الموسيقى هل مسلم أدونك مجوجو كنجال كل جلعي غب كنجال كسيدي هو بيه إنه كل فتوى كلو وحدي دتك يجوا بحاء لينا يسكب حين مرك وعيس لين معنيه تو وايس مر لبعض هذا هذا يجوا سعودي يسوا أكبرين تو كذا يجوا سيدي دمير أوكله يسوبر